kusoo dhawaada warka duhurnimo calan sidamid iyo fadlan haddii aan ugu cusubta subscribe saar gombolka furudda warka ugu dambeeyay waa duhurnimo axad ah qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa digniin culus usoo diray dowladda federaalka soomaaliya kadib iscasilaadii kheyre xasan sheekh maxamuud oo xariiqay khad cas oo uu ka digay in laga tallaabo islamarkaasina uu sheegay haddii laga tallaabo khadkaasi casi ay ka dhalan doonto yiri wax aysan jeclaysan ummadda soomaaliyeed. Madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda kusoo korortay dalka kadib markii uu shalay iscasilay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre. xasan sheekh maxamuud ayaa muujiyey in intani looga gol leeyahay muddo kordhin ay filla soomaaliya qorsheynayso hase yeeshee muddo kordhinta aan dastuuri ahayn waxa uu ku sheegay mid aan gebi ahaanba ikhtiyaar ahayn ayuu yiri. qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee twitterka ayuu ku sheegay in loo hogaamsamo dastuurka ay tahay qad cas oo aanu qofna ahayn in uu isu dayo inuu ka tallaabo islamarkaasina uu ka gudbo. muddo kordhinta aan dastuuriga ahayn gebi ahaanba ma ahan ikhtiyaar, sidoo kale isku dayga dib u dhaca keliya waxay kaga sii daraysaa xaaladda soomaaliya. waa qad cas, qofna ma aha inuu isu dayo inuu ka gudbo. si kastaba ha ahaatee, xaaladda waxa ay u muuqataa mid gudcur ah. waxaan sahubaa in dadka soomaaliyeed ay mar walba ilaashan doonaan shumaca rajada, ayuu yiri xasan sheekh maxamuud. madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in fursado badan loo khasaariyey dib u dhiska soomaaliya cusub, balse uu maanta jiro nidaam uu muujiyey inuu hor u socodkeeda caqabad ku yahay. xasan sheekh maxamuud ayaa ugu dambeyntii ku taliyey in caqligu shaqeeyo, islamarkaasina laga wada shaqeeyo sidii dalka looga hogaamsami lahaa is-afgarad siyaasadeed, islamarkaana ay doorasho noqoto mid loo wada dhan yahay. xasan sheekh maxamuud ayaa ugu dambeyntii ku taliyey in caqligu shaqeeyo, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii dalka loogu hogaamin lahaa is-afgarad siyaasadeed, islamarkaasina ay doorashadu noqoto mid loo wada dhan yahay oo dadka dhan ay ku farxaan. fursado badan ayaa loo lumiyey taariikhda dhismaha ee dowladnimada Soomaaliya, maantana waxaa jira mid cusub oo ah hoggaanka haatan jira, waxaana loo baahan yahay go'aan aqli leh si loo gaaro is-afgarad siyaasadeed oo loo dhan yahay si loo helo doorasho waqtigeeda ku habboon lana aqbali karo ka dhacdo, ayuu yiri xasan sheekh maxamuud. danleyda siyaasadda ee dalka ayaa qaarkeed filla soomaaliya ku eedeysay inay xusul duub ugu jirto sidii ay muddada u dheereysan lahayd, taas oo ayna ku sheegeen mid un qalalaaso siyaasadeed u horseedi doonto dalka, islamarkaasina waxaa la doonayaa filla soomaaliya inay marnaba qadka cas ay ka gudbin. haddii ay ka gudbane waxaa dhici doonto qalalaaso siyaasadeed, amni darro, islamarkaasina wixii dalka ka dhaca waxaa dusha saaran doona filla soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne farmaajo. dhinaca kale, Mareykanka oo ka hor yimid xilka qaadistii kheyre soona saaray fariin hanjabaad ahi, dowladda Mareykanka ayaa ka hor timid oo sharci darro ku tilmaamtay xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaare xasan cali kheyre, waxayna ku hanjabtay tallaabo ka dhan ahay kaswadayaasha Soomaaliya. safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay ka xun tahay ficilada ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay codka kalsoonida kala noqdeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xasan cali kheyre ee xukuumaddiisii gebi ahaanba halkaasi ku dhacday. tallaabadani ayaa safaaradda ku sheegtay inay muujinayso xiisadda siyaasadeed ayna waxyeelaynayso hannaanka wada hadal ee u socda dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ahi. safaaradda Mareykanka ayaa sidoo kale sharci darro ku qeexday qaabka xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya xasan cali kheyre. hannaanka sharci darrada wuxuu dib u dhac ku yahay ajandaha isbedelada Soomaaliya ay ku raad joogto ee Mareykanka uu taageerayay xasiloonida amniga iyo barwaaqada Soomaaliya waxaa lagu dhisi karaa oo keliya wada shaqeyn isku xiran iyo isu tanaasul dhex mara hogaamiyaasha Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka. haddii shakhsiyaad ama hay-ado ay isku dayaan inay u awood sheegtaan kuwa kale, waxay waxyeelaynaysaa xasiloonida dalka oo dhan. safaaradda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay adkeynayso in waddada keliya ee horey loogu socon karo ay tahay in la fuliyo doorasho si nabad ah waqtigeeda ugu dhacdo oo ku salaysan wada tashi iyo wada hadallo miro dhala, ayaa lagu yiri. safaaradda Mareykanka waxay ku boorinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah baarlamaanka iyo dhammaan dhinacyada kale inay sii wadaan inay ka wada shaqeeyaan fulinta heshiiskii lagu gaaray dhuusamareeb, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay safaaradda Mareykanka. Mareykanka ayaa sidoo kale ku hanjabay tallaabo ka dhan ahay qaswadayaasha siyaasadda ka wada gudaha Soomaaliya.
waxaan qaadi doonaa tallaabooyin ka dhan ah qaswadayaasha raadinaya inay wax yeelayaan horumarada Soomaaliya ee ku wajahan xasiloonida nabadda dowladnimada loo dhan yahay iyo barwaaqada. Ma doonayno in Soomaaliya ay aado jiha qaldan, ayay tiri dowladda Mareykanka. Dadka ugu cadcad ee loo magacaabi rabo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa hordhac loo helayaa, isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa doonaya qabiilada waaweyn ee kasoo horjeeda ee Hawiye inuu u magacaabo shaqsi isku keeni kara, isla markaasina aad u taageersan. Hase ahaatee, lama oga in uu shax kale ciyaari doono madaxweyne farmaajo. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in siyaasiyiinta kale Cali Maxamed Geedi iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kasoo kala jeeda beesha Habargidir iyo Abgaal ayaa la filayaa in midkood laga dhigo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, isla markaasina muddo yar u harsan tahay, taasi oo noqon doonta mid kashif aad u weyn ahi haddii uu madaxweyne farmaajo uu helo muddo kordhinne ay u ahaan doonto mid ay sii shaqeyso. Hase ahaatee, 6 bil oo qura kuma soo dhisi karo maamul aad u wanaagsan. Calinsida media ayaa ogaatay in Cali Maxamed Geedi uu dalbaday 3 baabuur oo ciidan ahi si ay amnigiisa u sugaan, maadaama loo ballan qaaday in laga dhigayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale, warar kale oo soo gaaray calansida media ayaa sheegaya in agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Fahd Yaasiin uu la rabo in ra'iisul wasaare loo magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah madaxweynihii hore ee Galmudug, isla markaasina inta badan naqdiya dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin aad mucaarad ugu aheyn, isla markaasina 60% waxyaabaha ay soo qoraan ka falceliya. Lama oga madaxweyne farmaajo labadan mas-uul midkood ka dhiganayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Hase ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa macquul ay tahay inuu tallaabo kale u qaado oo siyaasad kale ciyaaro, maadaama qabiilo kale ay jiraan, isla markaasina uu ku qancinayo dhinaca kale sii hayaha xilka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo magacaabistii ugu horreysa sameeyey. Sii hayaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xalay sameeyey magacaabistii ugu horreysay saacado kadib markii uu si kumeel gaar ahi loogu magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimo xafiiskiina uu ku fadhiistay. Mahdi Guuleed ayaa bedelay xoghayaha joogtada ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo magacaabay xoghaye cusub, kaasina uu raacay waddadii ra'iisul wasaare qayre. Wareegta kasoo baxday xafiiska kusimaha ra'iisul wasaaraha ayaa Cabdirasaaq Xuseen Aadan si kumeel gaar ahi loogu magacaabay xoghayaha cusub ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweyne farmaajo ayaa shalay galab kusimaha ra'iisul wasaaraha loogu magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed oo horey u ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, maadaama Mahdi Guuleed uu saaxiib dhow la ahaa madaxweyne farmaajo. Magacaabista Mahdi Guuleed waxay ka dambeysay kadib markii kulankii xildhibaanada golaha shacabka ee shalay lagu shaaciyey in kalsoonidii lagala noqday xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Xeer, isla markaasina 8 daqiiqo oo qura ahi xilka loogu qaaday. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeya taariikhda oo 8 daqiiqo oo qura loogu qaaday xilka, isla markaasina ahaa ra'iisul wasaarihii in muddo ahay lasoo shaqeeyey madaxweynihiisa. Dhinaca kale, gudoomiye Mursal oo meel aanan ahayn xarunta golaha shacabka uga dhawaaqay natiijadii shalay ka dhacday. Xog ay heshay calansida media ayaa xaqiijinaysa in shalay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan natiijada kalsoonida kala noqoshada xukuumadda uu uga dhawaaqay meel ka baxsan fadhiga baarlamaanka, isla markaasina luuq la galay. 8 xildhibaan oo aad u diidanaa kalsooni kala noqoshada xukuumadda Qayre ayaa ku buuqay gudoomiye Mursal, wuxuuna ka istaagay kursigii uu gudoomiyaha ku ahaa kulanka isagoo galay xafiiskiisa, halkaasi oo loogu geeyey wariyaasha si uu ugu dhawaaqo natiijada rasmiga aheyd. Codayn ma dhicin, gudoomiye xafiiskiisa ayuu galay markii laysku buuqay, kadibna cod ayaa laga soo duubay isagoo ku dhawaaqaya kalsooni kala noqoshada. Waana xaaraam, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo Muqdisho warbaahinta kula hadlayay. Muuqaalka laga soo duubay gudoomiyaha ee ku dhawaaqista natiijada ayaa muujinaya inuu fadhiyo meel xafiis ah oo aan ahayn fadhigii baarlamaanka Soomaaliya. Buuq iyo sawaxan ayaa hareeyay kulankii shalay, waxaana la sheegay inuu ahaa mid aan loo marin waddo sharci ah, iyadoo ay jiraan doodo waaweyn oo arrintaasi ku saabsan, isla markaasina aan la ogeyn ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre wuxuu ku yaali doono, maadaama taageero aad u xooggan oo ku leeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya.